xamed cabdullaahi farmaajo hadda xukunka waa ka degay, xasan sheekh maxamuud baa jooga. Waxaa ii sheegtaa adoo dani rag ah oo si dadnimo leh ninka ragga ah waa inuu xaqiro. Saddex waxyaabood oo uu farmaajo kaga fiican yahay xasan sheekh maxamuud. waa su'aal fiican waay, qaab kara mu jawaabi karaa wuxuu ku fiican yahay sheegay. Ha, saddex arrimood uu kaga fiican yahay kaliya, simple toban maaha, saddex farmaajo xasan sheekh saddex arrin uu kaga fiican yahay waa jirtaa. Xasan turkiga aad ee timaha beera ma yaqaan, horta farmaajo ilbax waay, waa soo beerta fuu semester ee maya, wuxuu ku fiican ku sheegay, wuxuu fiican ku sheegay, wuxuu fiican mirtidaadi waxaa ku faanaysa muqdisho anagaale meelna kama aadno. Farmaajo ilaa maalinta xilka laga qaaday magaalada guri ka kiraystay dhinac uu ka degan yahay xasan sheekh maxamuud, bishii hal bil isagoo aan joogin turkigu guri ka dhisto usoo cararay. Maxaa kugu dhacay hadda farmaajo duu joogaa? intee xilka xukunka ka maqan yahay, intee bilood ka maqan yahay? Turkiga uu jooga hadda. Marka aniga wuxuu ku fiican ii sheeg mitri, booqashuu ka yimi ma guri buu ka iibsaday? Horta wuxuu ku fiican yahay sheeg mitri, horta wuxuu ku fiican yahay sheeg mitri. Timuhu beertay sidii dad waaweyn aan wada hadlaynaa, maogtahay waxa geen baa ciyaarinaa. Okay, hadduusa kaga fiicna waxna maxaa samaynaynaa marka? Maya, farmaajo adiga jawaabta maxay u sheegay? Jawaabta maxay u sheegay? Farmaajo musuqmaasuq ma aqoon, xasan sheekh waa musuqmaasuq iyo qofa. Lambar labo, farmaajo wuxuu ahaa nin qable oo gaalada markuu u tago maxaa ku dhaha qabka Soomaaliyeed xasan may dugsade, saasoo kale u sheeg. Hadda waayahe aniga jawaabteeda ma adi ii sharaxay marka? Hadda wax basud eeg, aniga jawaabteeda eeg, biniaadanka way kala aragti fiican. Horta fiiri biniaadanka, biniaadanka aragtidiisa u daa horta adi. Haye, saddex arrimood ii sheeg marka. Waaye, saddex arra kuu sheegay, hadday ku qanci weyso walaalo ima qancin, iigu soo celi dheh. Haye, saddex wax de positif aa laga hadlayaa. Positif waaybe tinta ila beerta asaaba sameeyey, maxaa ceeb uga dhigay asaa soo samaystabe asaaba aseeb wanaag la tahay adi, see xumaan kuula noqonay adi. Okay, iska ilow waaye, tinti inuu daawado soo marsaday oo food soo samaystay oo soo shiday. Halo, niyo su'aasha ka jawaab miso, ma rabtiday marka? Ma rabti shiina nagu kala wadnayo. Okay, ani jawaabta kuuma meerinay, adi jawaabta ii meerinay. Okay, wax kalaa kuu diraa, war wax kalaa kuu diraa iskaraaf. Waxaa tahay nin weriya ah, maalin walba barnaamijyaha soo diyaarisaa. Dowladda xasan sheekh maxamuud dhowr bilood ba joogtaa, marar badan oo aad dhaliisheeda sheegto baa jirta, oo ay tiktok aa soo gelisid facebookwaasheegaha aad barnaamijya ka samayso, sida in qaadkii oo kale la isku qabsaday oo kale baa jirta, oo maxaa ku yiraahdaayey qoyska madaxweynaha iyo ay dad qaraabadiisa ay qaadkii isku qabsadeen, adoo aad uga cabanaya arkay. Waxaa ii sheegtaa saddex wax oo xasan sheekh maxamuud uu aad ugu liito ii sheeg. Madaxweyne weye, dhaliil waa leeyahay, bini aadan weye, saddex wax ugu liito. Laba su'aal waaye, laba su'aal ay weydiisay. Maya, tan ka jawaab. Taasaa kaaga jawaaba aniga, tan kale i weydiiya hadaarta adiga, tan aan kaaga jawaabo horta. Tee iga jawaabisaa. Tii hore ma kula xumaatay? Waa kansalay. Tii kama jawaabaysid, waa kansalay. Si qaab daran uga jawaabtay. Waa iska ciyaaruusa marka. Hawiyi hurda aragtay waxa artaas ka samaynay marka. Waa arta ka samayay. Okay. Kulanka makii saddexaad aashiine, hadduu saddexaad yahay oo saddex kun naga badisa, waa ku fasaxaya. Hawiyaha waa jiifaan, habeen kalaa labadeen isbalanseenaa, hawiyaha ay soo jeedaan. Ebya subaxii shaqa aadaan. Saddex kun ma badisay? Ha, guusha adiga ku raacday, anaa ku siiyey. Farmaajana aan qishku siiye wax laga shekaysta ma galee. Eeg, de abti hawiyo iyo daalood faraqaasa u dhexeeya. Waa hurdaamaya, waa hurdaanaya. Hadda kulan balanso, maya iska dhaaf, hadda public ma joognaa. Dhegeyso, ma rabti fiiri, fiiri, arag. Horta dhegeysade, nin hurda iyo nin soo jeeda marna ma sinna. Ilaahay qur-aankiis ku sheegay habeenka la seexdaanin istaqdhaxwa adiga daaroodka ayd jibinaya maxaa kusugeynadhegeyso adiga dhegeyso maxaa kusoo jeediy maxaa kusoo jeediyeeg hal fasahaada ani camal uu ku jiraa hawiyaha dad subixii shaqeeya waaye daaroodka habeenkii shaqeeya anaa kuu sheegay cabdillahi yuusuf sheega bay anaa kuu sheegaya hawiye iyo daarood farqiga u dhexeeya waxa weeye hawiye
iyo daarood waxaa laga yaabaa dhegayso, waxaa laga yaabaa inaysan kala hanti badnayn, laakiin waxaa kuu sheegayaa daaroodku waa dad niyadda qani ka ah. Dhegayso, waa dad sirika ugu dambeeya dhiibi kara oo aaminsan waxa kan inay hanti tahay, la helaa la waaye, subaxii intuu shaqo tago uu xeli karo hawiyaa. Laakiinse fakhrigii baa daaqad laga tusay, sagaal jirkooda iyo sagaashan jirkooda isku sibaxu doonayaan. Halkan kulanka final su-aasha igu jirtaa rabaa inaan ku weydiiyo, waana lagaa badinaa is-adkeyn. Kulankan final waaye. Okay, aniga laba su-aal. Madow koofido taasaan waxay weystaa suud u soo xirtay. So finalkaas soo maaha. Final waa haa, su-aasha. Adi su-aal fiican ima weydiinoo, isla ana su-aal fiican ku weydiinaa adi. Okay, okay, eeg, eeg, eeg. Haddaa iga badiso, haddaa iga badiso, caawa TikTok igu dambeynaysa. Maya, aniga ma inaan kugu dambeyso maba rabnabo. Laakiin ari su-aal iga dhex buuxisa waana kala yaacina egnio adiga dhegayso hawiye waa hawiye maya caawa iga badisa sagaal jirkiisa iyo sagaashan jirkiisu isku sibay lacag rabaan. Adiga Cabdiqaadir Boosow TikTok life waa ciyaartaa, weligaa adoo wax diraya maarag anuu, laakiin habeenka war ma ciyaaro mana soo gala lix bilood igu dambeysa soomaali intaa ay igu dambeysa waxaa tirahdaa waa soo galaa wixii ilaahay iga siiyo baan halkaa gashadaa aniga, laakiinse every night ma ciyaaro, laakiin habeen kasta shalli baax baan diraa. Adiga habeen kasta oo seexa ayaad u ciyaarisa ku argaaba. Ma ciyaar habeen. Farqigaasa inoo dhexeeya. Aniga lix bilood ma soo gali meesha, lix bil. Eg, hawiyo daarood waa farmaajo iyo xasa shiikh. Farqiga u dhexeeya waxa weeye, farmaajo waa nin. Xasan sheekh waa soo laabtay, maxaa ka loo dooran waaya kuna xasan sheekh maxaa mar labaad usoo celiyay adiga dhegaysa ayaxbaa xasan sheekh muxuu mar labaad usoo laabtaa waa okay toddobiyo laata inoo soo dira war dadkeega la hadlayna anaga tag waxaa kana war waxaa kana okay su-aasha aan kugu tuuri rabo markaan waa la isku cimaamadaa toddobiyo laatan ku dhufta su-aasha waa su-aashii xanuunka ku dhufta laba su-aalood iska dhaaf adi su-aal ku taallaa adigaa markaa ka jawaabto aa su-aashaada ka jawaabaya labaa leeyahay ani su-aal kulula wataa ani su-aal kulula ku seexanaba muxuu wadan karaa okay last game weeye boos daarood buu sidaa ugu soo biiray daarood buu sidaa ugu soo biiray war xitaa hal ubaxe layla kuwa ubaxe buuxi laya kuwa waa baaba haye eg kuwa waa baaba isaga ma hadda ogaata hawiyo inuu baaba yahay laba war caawa ogaaday haddee 27 u buuxi waaye waa baababa waxaan kaa rabaa waa baaba 27 wax u buuxi waaye waa baaba waxaan kaa rabaa saanay kaaga badinaya waxaan kaa rabaa adiga ku sheegay war dhegeyso waa buuxi waaye hal ubaxe ku buuxi waaye waxaan kaa rabaa war aniga wax ma qari gacantaa inoo ka faa'iideeya dhegeysoolusaakugu dhaceyso last game hayna ceebaynina guul sugsugsug guul lagaaga dambeeya guul maaha shan kun waa hal libaaxoo laynoo soo diro dhulbahaante lejen ku dhalay aaway dhulbahaante ifollow garay eega nimankaas hal libaax inoo soo dira nacallaa shaydaan ku yaalo wallaahi jaanadiga u bixi waayen hal libaax inoo soo dira hal gantaal ku dhufta waa last game weeye suweys last game weeye suweys hal libaax 30 kun ina dhaafiya hal libaax yaal inu kusoo qaban maxaa u daminaysaa macnaha macarare hawiye gaajo war soo qor wallah daarood barwaaqo hawiye gaaj oo maqlaysan hura eega ninkaas waa isdhiibay waqti aan qabsanno maxaa waqti qabsanaa maya badisa haddiisan musiibo dhicin badisa su-aasheeda waa laqee habeenkii su-aalaha kulul habeen noo qabo habeenka jimcaha soo gelaysa aan isku imaano okay diyaaraan ku ahaye manorad kuri tolkaaga diyaar mguyi comment ku weydii waryaan yaan gacantaa layna gaadin yaan layna gaadin hal libaax baa layna ku gaadaa hal libaax layna ku gaadaa yaan layna gaadin 16 kun aan maraynaa waxba maaha 16 kun waa layna ka daba iman karaa 30 kun buuxiya 30 kun buuxiya 30 kun dadkaygii buuxiya
صدق كم بحية ما صدق كم بحية وسيلة صدق ما بيحن كرتين صدق كم بحية نعلى سيدان كيالي حابينك الجمعة صدق سو جليس الشين عسكو يمانو وديار باكوهي هل سؤالك يديني يعني؟ هاي وهذا ما تعيرت وابدس اوكي امام دو كوتور امام دو اوكي كوتور امام دو كوتور اوكي مشينيس بس انا ولا قابل يواغ انا هوية اللي واكا هدا كاسي حري ما جينيس بس ما اقول عيال سعريكا ايش انا سوك الهي انا سوك الهي هوية دارك بسوك عفكتا ورد دارو دي لك اللي امبا هنا هل كاسي اسك الجوغان بس افر تقف ايج هابينك الجمعة افر تقف ايج افر تقف اوض فوق بانجلينينا فوق هابين كيربتا هابين كيربتا هابينك الجمعة سو جلس يا لوين That's او it. نكست ويجا ها اللي عندك كده سكون اللي موته جمعها هابينك فوق الجمعة انجلينينا سو فوق جلس انجلينينا ما لعيارنا انت سو قادة اوكي سوق فوق انجلينا قصر كوا لعيار ويه او هنتوا هالعيارين قصر كوا لعيار او هنتوا هالعيارين وانا انا دد ما دقي استي على كل هذا دد علي يا الكومنت ما دقي استي وعم قولها هابينك الجمعة استياري صبري وابد السحاب ما بدي اروح فطوره مع السلامة هوينا قولي سو قولي سو انا هوي انا صدق من معك هقلبي جاو هوي قاعد الحمد لله ان سو دوال